السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تذقيمة هاي قدر انتم مدنو ميل كاست أو أدافة الدنيا دا إيدا على البات كرتوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهبي ونكسن وقت كاست أو أي إذ انتهايبا ونكسن وشاني لباتنك بيش التمناد لبدا كون إي أفر لباتنك كون سلواده وربحنا دي أدن بيي أما أبلي دادي مركزي يكور كاستا إي وربح اللي كاستا باه آندو قبرتين حال كان آندو قدامونا سانا وصول چان القفك إيدن لحالين ودلحا كون سلواده وربحنا آدي آدو حساسية وحنا كميدا مامول كأساسي خاتمو آيا قاري تكنيكا ولبا نوع لو يقانا بيباها كوري چيي تليا لكول أس أو مال مهم باه خلاف ياري أو كده تاقنا وربحنتي أدن بيسي إيا موقال أيان إيدي kawada halkay ay ku dambeysay iyo waliba hawshu sida ay u soo dhamaatayba dhinaca kale waxa aan idin wada xildhibaanadii ugu tirada badnaa ayaa ku qulqulaya dawladda Puntland kuwaas oo deegan doorashadoodu ay halka ahayd xildhibaanadan ku qulqulaya garowe waxa kamida xildhibaan ka soo jeeda maamulka SSC Khatumo warbixintii u dambeysay ayaan iyadana idin ka wada warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay tariiq ku xigeenka booliska maamulka SSC Khatumo gaar ahaan caasimadda magaalada Lascaanood ayaa fariin adag waxa uu u diray ismada dhaqanka ee maamulka SSC Khatumo runtii waligay ma arag fariin ka adag oo loo diro ismo muqaal ayaan idin ka wadaa welibana waynu dul istaagi doonaa hadaba intaynaan ugu dagaalin sidii cadadeenno ahayd fadlan hadaad ugu cusub tahay subscribe soo dhe lana sii wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinku kala hore hadii aan nolol joogtayna waanid ka mahadcelinaya like to markasta waxaanu taa dhiirigelin meelo fog fog iyo asxaab farabadan oo igarsinaysa waxa taray tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa waa tahay soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo maalmahan khilaaf yar ayaa ka dhex taagna isku haysi la isku haysto gaari beeba ah laakiin nasiib wanaag waxa ay ku soo dhamaatay si sharaf iyo karaamo iyo cisle waxaana si toos ah loogu wareejiyay furaha taliya dhukul marka koowaad waa kan wareejintii qaalkan aynu wada daawano aan loo soo gabagaboobay oo si gabanimo leh loogu soo gabagaboobay arrin hindi weyd aad dadku ay wadwadeen oo se loo dhigay in aan ahayn arrintaasoo ahayd gaari tiknika oo beeba oo ay isku qabteen ama ku wada hadleen ciidan isku ciidan ka tirsan oo isku reeraysa siya arrintaas maanta way noo soo dhamaatay waxay noogu soo dhamaatay in gaariga beebaha uu ku wareego jeneraal Dhakuul Bayr iyo ciidankiisa waxaan uga mahadcelinaynaa chief Aaqil Cabdirsaaq chief Aaqil Jaamac Cabdibile oo ciidankii iyo inankii garabka kale ahaa ee reer Lascaanood ee gaariga iyaguna runtii halkan waa markii sida tooska ah loogu wareejinayay furaha iyo gaariga oo isla socda taliya dhukul waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka gudoomiyaha gobolka ama barasaabka maayirka uqaal wax garad culimo iyo siyaasiyiin iyo guliba xildhibaano runtii looma kala hadhin si sharaf iyo karaamo waliba mug weyn leh ayaa loogu wareejiyey taliya dhukul haddaba in yar aan idinka daba geeyo gaadhigan khilaaf yar ayaa soo kala dhex galay waa isla hayb ahaan ka soo wada jeeda reer SSC Khatumo wiilka dhalinyarada ah ee qabsaday iyo kuwan la garabka ah ee la doodayaba isku hal beel ama isku hal jifo ayay ka soo wada jeegaan ugu dambeyn hawshaas waa la soo afjaray waxayna ku soo dhamaatay in si toosa loogu wareejiyo taliya dhukul gaadhigii beebaha taliya dhukul wuu qaatay gaadhigii waxa uuna la aaday taliska uu ka degan yahay gobolka sool gaar ahaan ee goocade waxaase la filayaa taliya dhukul in maalmahan soo socda uu guuri doono welibana uu dib u laaban doono sababtoo ah saddex meelood marka loo qaybiyo ciidamadii hiil harti ee yimi halkan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh way laabteen sidaa daraaddeed taliya dhukulna maalmahan soo socda ayuu isaguna laaban doonaa isku soo wada doodoob
ودمبين غاريغي فرح ايا لغا ساري رونتي تانيوا ارين آديا آد اوناكسن وليبان وا ارين بوغادين مودن ان ارين ماهان نو عانو كراء ان سيدا سو كره ايغانا لغو دميو وليبانا لغو كلابحوا انو كاقو دمنا هدبا وربحين تينا اوغو حاساسي سان هدبواتان حلبا ندي اوغو تيرادا بدنا ايا كوقول قولايا دولة دا بوتلان كارحان عاسما دا حمقالة دا قروي مركا كواد موغال كان اينا ودا داوانو كدب اينا وربحين تا ستوسا اوغو دا قلي دونا halkani waa airportka caalamiga ah wulibana ku yaala caasimada dawladda Puntland ee Garoowe diyaaradaas masiida shacab masiida rakaab kale masiida cargo ee waxa sida kaliya xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laakiin deegan doorashadoodu ay tahay dawladda Puntland runtii waxa xildhibaanadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa kale oo maanta iman doona xildhibaan kale oo iyaguna ka tirsan isla xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya laakiin deegaan doorashadoodu ay tahay halkan iyo caasimada dawladda Puntland ee Garoowe arinta xasaasiga ah ayaa waxay tahay in xildhibaan ka tirsan maamulka isla si khatmo ay ku heliyaan wulibana ay ku jiraan horay ama warbixintaydii darrato waxaan idinku sheegay in ay xildhibaanadan ay iman doonaan wulibana ay achievi doonaan codsigii iyo casuumadii loo diray waxaan idin raaciyay in xildhibaanada SSC khatmo iyaguna ay soo raaci doonaan wulibana ay iman doonaan marka aan idin leeyahay wariye kaliya ma ihi siyaasina waanahay waxyaabo fara badan baan ogahay laakiin saadraadeed ayaan jeclayn inaan wax walba social media ha aan soo dhigo isku soo wada doodo xildhibaanadii casuumadda loo fidiyay way yimaadeen runtii haddeerto ayaa bur iyo buusho loo kala bixi doonaa xildhibaanadii kalena maanta ayay imaanayaan 26-ka bisha waa maalinta sabtida ah waana berito waxaa furmi doona kalfadhigii baarlamaanka dawladda Puntland kadib maxaa dhici doona wixii dhici doona إلهي باوك كدب أيان إذن لو ذاك دونا مركا أينو قانو سبتدا إن شاء الله تعالى وربحنتي أنا أدن بيساه أما مغالك أنا أدن بينا وحا أوكو سابسان يحي واتالي كحيقين كإيدا مادا بوليس كأما ملك إساسي خاتمو كارهان عاسمة دمغارة دلاس عانود أيا فرين أدق وحا أو أدري قرادة دا إنتانا دحقلين مغالك إيا حادل كأد كانتي سبا أينو غدا داوانو كدب أيينو أوكو دا قلي دونا in taalka fadhida ee nafada wa inta nabad gelyada ku timi wa inta aan darajada u sidano wa inta aanu ilaalinteeda anagu dusha ku qaadanay tadibada joogta ee halkan marba mid ka qeylay saalada maxamuud garaad ragii maxamuud garaad baa sidoo la waabeen maxamuud garaad waa fadhiya nafadoodu waa fadhida saaka cid ka qurux badan ma jirto rag baa la sheegay naaga meelahan baastooda la leeyahay waa la warwareegan kuma dhaca wax la wax ku sameyn karaan ma jiraan simadan waxa leh simo waa ku ragga daal filisi nafaysan dadka calaamada ma tixirintii aad u xiratay dadka calaamada ma tixirintii ragii idin xiray waa kuwa ragii koofiyada idin xiray waa kuwa meel allah leh meel aad ma ka wareysan ma u kaalaya dadkan waxaad u ballan qaadeen siiya kaalaya dadka waxaad u ballan qaadeen siiya runtii kani waa taliye ku-xigeenka booliska maamulka SSC khatmo taliye ismaan inta koowaad oo ka hadlay in macnaha ama uu magacaabay qabiilada ama dumarka baastooradaha sita runtii ma rabo intaas inaan ku fogaado ama aan idin la wadaago waayo waa hawl personala oo u taala qabiilo ama waxaas laakiinse ma rabo inaan wixii qabiilo ah ama sii kala dhexgalo ama aan sii kala gurguro intaas waynu ka gudbanaa muhiimadeena ma aha waxa aynu u guda galanaa inta ugu muhiimsan waa fariinta uu u diray garaadada waxa uu sheegay in nimankan dhaawaca ah uu ku sugan yahay waa gurigii ay deganaayeen qalasyadii ama jamaahiirtii ku soo dhaawacantay ama ku naafoobay dagaalkii kal hore lala galay argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Soomaaliland runtii waa marka koowaad ee nimankaas barwaaqo ayay ku jiraan guriga qasriga ah
أي دكيهين سدح ذو وقتي وحود ديريغا وحوالبا أو أي أباهدان فرديغا أيا لغو كينا وانا إلهي مهدي انتا مركينو كقدب نوح أرينتا غرادة رنتي إن قف إسما أو غرادة إن فريمهاس أو كلا لودر وليبا ميل ببليك أما سوشيال ميديا لو مريو وأرين لغا يرفي عن يحي سببتو وحوالبا مقام أي ليهين مركا آد شعب لها لسو أما آد فرين أدرسو مقام قونية أي ليهين مدح سياسيين مركا آد لها لسو مقام قونية أي ليهين قرادادنا مركا آد لها لسو ويكدونيهين داد كاسو مقام قونية أو احترام له أي مدنيهين واتكوادي قرادادو نمان كان كسور داو عمي دقال هذا آد شاك تاي مشينكي شقيني إياجي هاي قرادادو هادي أيسان حب إيا دقالو إيا فكر كي أيسان كينين قلاسيا داني مبا أي داو عمين أو دقال مبا أي قرامبا لكن مسكح دا إيا مشينكي كدن بيي وقرادادا دقال هادي أي تهاي إياجي أيالغ الربي وكوي ميل كستا مشرق إيا مقربا وكوي سومري وحوالبا ويكيني مركي كينانا قلاسيادان اما جماهيرتان ايا حول قليي او مشنكا فوليني هادي ايسان قراددو جوغين ماان تهيركاس لما سوغاري وحي ايه تالي اناد سيكالي اد اوليكتو وايا سببتو حادالكاني عدوغ ايو ايرقالين ويهي اوغو هالك اد كفا كرسو ايو muqaalkaaga iyo hadalkaagu halka u gaari doono hadalkan waad arki doontaan social media hana waad ku arki doontaan argixisada milishiyadka iyo cadaw kasta oo nafis siyaasadeed ka raadinaya ayaa waxay u tahay dhirigelin waxay ahayd inaad si kale oo sarbeeba u soo qaadato arinta kale halkan maba oolin arin lagaga hadlo garaadada ama lagu soo hadal qaadaba sababtoo ah hawsha aad halkan u tagteen hawl kale oo gooniye ayay ahayd laakiinse ma garanayo sababta loogu soo daray liiska garaadada isku soo wada doodo taliyuhu shaqo culus ayuu hayaa wuuna mahadsan yahay laakiinse hamoodina haddii wax laysu sheegayo ama laysa saxayo in lays dhaliilayo oo mucaarad laysku yahay fadlan sii sheer gareeya muuqaalkan hala gaadhsiiyo taliyaha si mar dambe khaladaadka noocan oo kale ah uusan u dhicin haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka subscribe soo dheh lana sii wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah tan intii ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.